soonku waa mid ka mid ahi shanta tiir ee lagu dhisay diinta islaamka waana waajib aan gudashadiisa u baahnayn in qofka uu leeyahay awood dhaqaale waa tiir ka afaraad ee islaamku ku dhisan yahay waxuu ka mid yahay cibaadada gaarka ah ee udhaxaysa rabbiyo qofka sooman qeyxitaanka soonka marka la raaco sida uu qeexayo imaamu shaafici soonku waa afhaysi gaar ah oo laga afhaysanayo walxag gaar ah lana afhaysanayo xilli gaar ah una gooni ah shaksi gaar ah dhinaca sharciga marka loo kaco soonku waa ka, wa -ka afhaysiga cunto cabbitaan iyo galmo xilli xadidani oo u gaar ahi dad gooni ah marka qeyxitaankani la falaanqeeyo islaamkana lasii iftiimiyo soonku waa inuu qofka muslimka ahi qaangaarka ah garaadkiisa uu dhan yahay uu ka afhaysto dhammaan waxyaabaha afuriya laga bilaabo dhalashada fajar ka koowaad ilaa iyo ay qoraxdu ka dhacdo iyado oo lala xidriirinayo in la niyeysto soonka inta habeennimo waxaana shardi ah inaanan jirin dhammaan waxyaabaha qofka ka hor istaagi kara inuu soomo sida dhiigga caadada kan dhalmada iyo waalida waajibinta soonka soonku weligiiba waa uu jiray xitaa ummadihii hore qaarkood ayuu waajib ku ahaa balse diinta islaamka oo soon ku yahay tiirkeeda afaraad waxay waajibisay gudashada soonka kadib markii beytal maqdis laga bedelay qiblada loona bedelay kacbada magaalada makka bishii shacbaan sanadkii labaad ee hijriyada ayaana lagu waajibiyey dhammaan dadka muslimiinta ah qaangaarka ah islamarkaana awooda in ay soomaan tiirarka soonka tiirarka soonku waa laba tiir oo kale ah niyadda oo loola jeedo inuu qofku niyaysto inta habeennimo inuu gudanayo soonka waana in la cusboonaysiya habeen weliba in uu ka afhaysto dhammaan waxyaabaha wax afuriya laga bilaabo dhalashada fajarka ilaa ay qoraxdu ka dhacdo shuruudaha soonka qof waliba oo soonka ku waajibayo waxaa looga baahan yahay inuu buuxiyo saddex shardi kuwaasi oo haddii laga waayo aan soonka waajib ku ahayn saddexda shardi waxaay kala yihiin islaam soonku waajibkuma ahan dadka aan muslimka ahayn taasi oo micnaheeda uu yahay inaanan soonka waajib ku ahayn ah. e qof aan islaam ahayn sababtuna haddii uu soomo ma lahan wax micno iyo waxtara ah soonkiisa hawlid ama takliif waxaa loola jeedaa in qofka muslimka ah ee soomaya uu yahay qaangaar garaad iyo aqli leh haddii qofka muslimka ahi laga waayo labadaasi tilmaamood wax waajib diineed ah oo saaran ma jiraan cudurdaar la-aan waa inuu ka maran yahay dhammaan sababaha joojiya ama diidaya inuu soomo ama banaynaya inuu afuro qofka muslimka ah caqliga leh islamarkaana qaangaarka ah sababahaasi waxaa ka mid ah ba dhiigiga caadada ah iyo dhalmada ee ku dhacda dumarka ta miir daboolanka iyo waalida haddii ay jiraan maalinka oo dhan haddiise uu qofka ka baxo miir daboolan iyo waalli inta maalin ku jiro waa inuu afka haysto inta ka dhiman jiro iyo xanuun daran oo looga cabsado in qofka ay dhibaato gaarto safar dheer oo ka badan ideeaadde kilomitir waa haddii uu safarkaasi yahay mid banaanka oo qaadanaya maalinka oo dhan haddii uu qofka waabariisto isaga oo sooman ee safar deg deg ah soo galo inta maalinnimo uma banaana inuu afuro fiiri aayadda boqol siddeetan i shan suuradda albaqra qofka aanan awoodin inuu soomo gabow ama caafimaad xumo aawgeeda fiiri aayadda boqol sideetan iyo afar suuradda albaqra waxay ahayd warbixintii ka hadleysay soonka waqtiga la waajib yeelay waxyaabaha buriya iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka sooman ayaad dhegeysateen